tartan ciyaareed kubad cagto oo uu soo qaban qaabiyay xafiiska duqa dawladda hoose ee magaalada Pumas ayaa si rasmi ah waxa uu uga furmay xarunta degmadaasi oo jigjiga ka tirsan. Saad Cabaas ayaa warkan inoo soo diray. tartan ciyaareedka kubadda cagta oo uu soo qaban qaabiyay xafiiska duqa dawladda hoose ee magaalada Pumas ayaa si rasmi ah uga furmay xarunta degmada Gursume ee magaalada Pumas. tartankan oo ay ku loolamayaan 9 kooxood oo ka dhisan xaafadaha kala duwan ee magaalada Pumas ayaa waxaa si wadara u furay gudoomiye xigeenka degmada Gursum Khadar Shukri Geedi, madaxa xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Gursum Farxaan Cabaas Cali, iyo weliba duqa dawladda hoose ee magaalada Pumas Cabdi Maxamed Ibraahin. waxaana lagu furay labada xaafadood ee u kala ciyaaraya xaafadda Dalxiis iyo xaafadda Horseed, halkaas oo ay ku dhex martay ciyaar aad u xiiso badan. ugu dambeyntiina waxa ay guushu ku raacday 2-0 xaafadda Dalxiis. markii uu soo ilaaday tartankan ayaa waxaa si wada jir ah inooga warbixiyay gudoomiye xigeenka degmada Gursum Khadar Shukri Geedi, madaxa xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Gursum Farxaan Cabaas, duqa dawladda hoose ee magaalada Pumas Cabdi Maxamed Ibraahim. waxayna dhammaantood inoo sheegeen in tartamada noocan ah dhalinyarada lagaga mashquulinayo balwadaha uu ka midka yahay jaadku oo deegaankani aad looga isticmaalo, sidoo kalena lagu dhiirigelinayo dhalinyarada sportiska jecel. maanta halkan u joogna oon ku furnay koobkii dhalinyarada magaalada Pumas, oo ahaa macnaha waxayn ka kala socday xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada, taasoo aan ugu talagalnay macnaha waxa weeyaan in loogu talagalay inay dhalinyaradu macnaha waxa weeyaan isku bartaan, isku dhexgalaan, kaga maarmaan mukhaadaraadka iyo tahriibka iyo waxyaabaha dhaqamada xunxun. markay koobashaasi ay dhammaadaan, si gaargaarka loo qabanayo, kadib annagu waxaan diyaarin doonaa, haddii la yidhaahdo, koobkii macnaha waxa weeyaan liigi degmada, taasoo macnaha aan dhalinyarada soo baxda haddana aan ka xulan doono kuwii degmada u mateli lahaa, gobol ahaan ay u tegi lahaa insha allahu tacala. sagaalkooxood marka ay noo dhammaadaan, waxaan rajaynaynaa insha allah kulanka koobkiga inaan ka dhigi doono labada magaalo ee kaafaniya Pumas, iskagana horkeeni doono si aan uga helno xog ay leedahay degmadani waxa weeyaan taabadana gobolka iyo waxa weeyaan la heerkeedana tartan insha allah. Saad Cabaas Cali, RTN, xarunta degmada Gursum ee magaalada Pumas.